قدوميها حسب جمعارد كا عودين جنر فيصل على ورابي وما تحفيز كيسا كلها اللي ورباهينتا اياكا اللي قدبرد ورو ديرد كو ساري ريما دورشو انكا سوماليا اسلامر كان عاديي اناني متلين مقع سومالي لان حلدبانا وشيغي اني يهين شغطك يال كواسي او وقت الخلاف كده حبوري دورشو انكا سوماليا وحي راهن كونتن تضبيه كونتن حلبان او حال اسكو هايستا كسعراء قبل هوي وردت خلك تجي وحوي وردت اسكو دو تجي كونتن تضبيه لا لشيغي لي وحلبانو كومي شران حلبانا لا لي وكسعران بالبانتي والسنجلي وحيكو ايجي هنا قرى dadka ku abtisada ciisaha isaaqa iyo gudigusiga iyo ninka booya ayaa weeyay ee waqooyi gobolka waqooyi dadka halka ay sheegayaan ciisaha waxa loo qoondareeyay oo lagu qoondeeyay meesha la ilaaha carta sagaal xubnood sagaalka xubnood baa waxa magacaaba ismaaciil umar geeli qabiil haba ku magacaaba resoomiyaan dadka ma socdaan qolada sideed wax u jeed sideed bay leeyeen shaah sawni ay saa tod sagaal waxa ka socda gudaha buursiga iyagoo dad iskood bay u tagaan cid ayaa magacaawda ma jirto isagana waxa weeye makan golaha sare lagu darin aqal sare ee waste labaad iyagoo waa iskood bay u tagaan waa dad qabiil ku tagay dad dalka iman kara maaha anigu haddaan soo bixi lahaana maanta lamaba ugu hadlayna iyagoo maqamaan ku xukumi lahaa in khaa'imiin qaran yihiin waxa markaa jira waxa weeye hadda waa akhriso way ishayaan qolna waxay leedahay cabdixaashi ha soo magacaabo qolna waxay leedahay mahad ha soo magacaabo ama khada maxaad ugu kala duwan waxay ku dawan yihiin qolo waxay gacan siinaysaa ay doonayaan inay codka siiyaan ninka farmaajo ed ogtiin calaawadu qabaa tii maxamed saade ka weyn tahay ayuu qabaa cabdixaashi qolas waxay qabaan ninkaas hal rido sidoo kalena waxa uu ka hadlay yuusuf garaad oo dhowaan dowladda soomaaliya u soo magacowday danjiraha badda caza maanta yuusuf garaad hadda dhulkan la sheeganayaa waa badcas watiina waxa weeye ina golayaasha guurtida iyo baarlamaanku soo saaraan oy ka hadlaan arrimahan laynagu socda dusheyna laynagu dulshaxayo inay ka hadlaan gobolada waqooyi waxay ugu yeedhiyaan wax gobolada waqooyi aanay jirin dadkaasi dad ina matalaan aan ahayn waa ina ka hadlaysaa badcas inaynagu leenahay oo inanka ila caabi waa ku dhashay ree caabi waaqi inaanu badayna aanu u sameyn karin magaranaysa wakiil waxa weeye inuu cabdiyaas cabdiyuusuf nooshan jago in maanta adduunka la maqashiyo xildhibaanadii soomaaliland ka soo jeeday baa la ysku haystaa innagii baa da aamusan markaa aamuskaagu waxa weeye in aamusaan baa lagu meheriyaa baa layidhi in waxaas wax ka jiraan baa la moodiya marka waxaan leenahay dowladda golayaasha arintan waa in laga hadlaa adduunka loo qoraa ayaan cad la soo saaraa inaanay dadkaa jooga xamar sidaa uu ugu soo shaqo doontay magaasa farmaashaba kao shidad sita u madaxweyne ku noqday ayay iyaguna u tageen inaa boosaska loo bixiyo dir waqooyi inay ku soo shaqaysaan ku noolaadaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudi injineer faysal cali waraabe ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay cabdi yuusuf ninkan maanta cabdi yuusuf ee shalay talahaa xoogga lagu soo sameeyo horta ninkaas markaa idinka waramo waxa weeye wuxuu ahaan jiray laamadaayuu haysan jiray doobiiluu ahaa jawhar buu ka ahaa markaasaa uu galay guulwadayaashii maxamed siyaad bahay markuu siyaad ka yaabay siduu ninkan qabiil uu yahay ayuu soo dalacsiyo ilaa wasiir ku-xigeen buu gaarsiiyey maantana inuumu hanjabeyne
وحوي لما وحبو كهلي يو اس يو ده اسف تجلس انه هندنا مانتا انن كي هو ادير كان محمد سياد برنتين انت عدسيان في الصومالي جليان ويسجل كدغتو لا تليه تاسوا صورتك هذيك روحو كبقتي لها برتله عبد الخضر محمد عبد الصداري قبني تي في هرجيسا عبد الخضر محمد عبد الصداري قبني تي في هرجيسا